hada iskudaydid gacantaada inaad kor u taagtid muddo yar gudaheed, neerfaha iyo murqaha ayaa xanuunka dareemaysaa, taasoo kugu khasbaysa inaad gacanta dejiso si ay u nasato. Laakiin ninkan maanta ka hadlayno 44 sano ayuu gacantiisa kor u taagay oo uusan marnaba soo dejin, taasoo gacantiisa raad foolxun ku reebtay. Ninkan ayaa waxaa la dhahaa Sadhu Amar oo ah nin Hindiya oo haysta diinta Hinduuska, isagoo dhahay waxaan ka fogaanayaa raaxada adduunka, ayaa waxa uu goostay sannadii 1973 inuu gacantiisa kor u qaado oo uusan dhulkaba marna u soo dejin. Tan iyo waagaasna gacantiisa midig kor ayay u taagnayd. Haddaba isbeddel weyn ayaa ku dhacay gacantiisaas maadaama uu dhiiggii gacanta u tagayay uu ka yaraaday sababta grafitiga ama jaadabiyada dhulka darteed, oo uusan dhiiggu awood u lahayn inuu wada gaaro gacantaas kor u taagnayd. Marka ugu horreysa uu qofku sidaasoo kala sameeyo, waxa uu dareemayaa kabowyo iyo xanuun. Laakiin ninkani waa uu ku adkaystay arrintaa isagoo aan gacantiisii marnaba dhulka u soo dejin. Muddo kadib neerfihii gacanta ayaa bakhtiyey markii nafaqada dhiigga u keeni jiray ee ka go'day, taasoo keenaysa inuusan xanuun dareemin maadaama ay neerfihu yihiin waxa xanuunka maskaxda u gudbiya, taasoo awood u siisay ninkaasi inuu gacanta kor u taago isagoo aan xanuun marnaba dareemin. Waxa ay kaloo arrintaasi sababtay in murqihii gacantu ay shiiqmaan ama ay baaba'aan maadaama uu ninkani gacantaasi dhaqdhaqaaqeedii joojiyey. Haddaba gacantii ninkaas ayaa waxa ay noqotay gacan qallashay oo uusan isticmaali karin, awoodna uma laha inuu wax ku qabsado ama uu wax ku qaado. Muddadaas 44 sano ahna ay saas u taagnayd. Intaasoo sano kadib, maanta gacantiisu sidaas unbay u taagan tahay. Xataa isagu awood uma laha inuu gacantiisa soo dejiyo sababtoo ah maba dhaqdhaqaajin karo, oo waa sidii laf jirkiisa ku dhagan oo uusan awoodu lahayn inuu soo dejiyo. Haddaba Amar gacan ma dhige waxa uu iska khasaariyey gacantiisii oo maanta ah qalfoof isaga ku dhagan oo uusan awoodu lahayn inuu dhinacna u dhaqaajiyo, maadaama uusan wadnihiisu awoodu lahayn inuu dhiig wada gaarsiiyo gacantaas oo ka dhigtay gacan qallalan oo aan faa'iido u lahayn ninkaas. Laakiin waxa uu noqday nin adduunka ka caan ah oo loogu yeero gacan ma dhige.